dhageystayaal haddaynu soomaalina haysida laga yaabo inaynu wada ognahay geed jooga ama geedka hadalka doodaaga ah waxaa lagu yaqaan inuu hadalkiisa ku badiyo maahmaahiba maahmaahda ay ka quluud iyo murti badan tahay taana wuxuu uga gol leeyahay ujeeddada doodiisa in madaxa loo ruuxo lagana rumaysto sidaas oo kale ayuu marmarka qaarkood halabuurkuna maahmaahda u adeegsadaa isaga oo taa ka filanaya waa runtiis dadka kolba maansadiisa dhagaysanayaa inay yidhaahdaan dabadeedna fariimihiisu ay maankooda ku xasilaan araba halabuurku maahmaahda oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo uu isagu leeyahay marna gogolli gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa sideedana waa la kala adeegsan og yahay oo gabyaaga farshaxanka ahi maahmaahda ayuu tixihiisa ku mili karaa dabadeedna aad baha loogu fiirsadee waa la kala sooci kari waayaa markaasoo waxaas oo idili ay noqdaan curis uu isagu leeyahay kolka si ay taasi dhab ugu caddaato aan ku tusaalayo dhowr maahmaahood oo maansayahanadii waaweynaa qaarkood ay u adeegsadeen naaxnaaxinta ujeeddooyinkii ay markaa lahaayeen aan u horraysiiyo maahmaahda caanka ah ee soomaalidu tidhaahdo doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa hase ahaatee sidii ay maansayahanadu u adeegsadeen inta aanan hoos ugu daadegin bal doofaarka qulliisa aan ereya ka idhaahdo marka hore waa nafleejaa dad badan leh oo muslimka iyo yahuudda maahae dadka kale uu hilbihiisa dartood u dhaqaalaysto kan soomaaliya ku dhaqani wuxuu leeyahay guud yar iyo garan waaweyn kolkuu ordaayana dabada ayuu kor u taagaa soomaalida qaarkeed doofaar jilibay ayay ugu yeeraan qaar kalena karkare ayay u yaqaanaan qaar saddexaadna khansiir oo ah eray afka carabiga ka soo jeeda hilibkiisu muslimka waa ka xaaraan taasina waxay cuskan tahay suuradda shanaad ee qur-aanka kariimka aayaddeeda saddexaad halkaasoo uu noolahaasi ku xusan yahay isaga oo ka mid ah 11 waxyaalood oo inay xaaraan yihiin uu isku mar ee baweyne aadanaha u sheegay malahayga xaaraanta uu yahay awgeed ayaa soomaalida muslimka iyo doofaarka isnacsiiyey aad ayuu reer miyigu u necab yahay isaga oo raxan raxan ah markuu ka soo horbaxana way dhagaxyaanoo intay cayrin karayaan ayay cayriyaan inkastoo aan la helayn alle iyo nebi meel ay lugoyntiisa dadka ku fareen amaba ay ugu banneeyeen si doontaba ha ahaatee nacaybkaas xaddhaafka ahi wuxuu soomaalida geyisiiyey adduunka inta la joogo inay noolahaas hagardaamo ugu dadaalaan aakhira haddii la tagana ay ugu dardaar wariyaan in la naari doono oo sida makasta kale aan isaga carcaraafka lagu hayn doonin maxayse tolow ehlu naarnimadiisa u cuskadeen oo daliil ah jawaabtu maahmaahda ayay ka muuqataa siday qabaanna waa ficil la-aantiisa sababta uu cadaabka ku galabsaday halka wax magaratada kale ay ka badbaadi doonto si ay taasi nooga dhaadhiciyaanna waxay sheekayaqaanada soomaalidu ku waramaan laba jeerba ficil la-aanta doofaarku inay caadiyaal tahay cid walbana ay u muuqan karayso marka hore siday yidhaahdeen kama ficil qaato dhadiga isaga u asoolan ee oolida u ah haddii doofaar kale oo labi uu soo damaaciyo kana kaxaysto marka labaadna isaga oo kooxa haddii ku ka mid ah dugaa kala haro inta kale uma dirirto dibna uma dhugatee kii oo la hiigaayo hiilkoodana u cabaadaya ayay isaga cararaan haddaba soomaalida oo ah bulsho toltol ku dhisan had iyo jeerna u dagaalantaa waxay aada u tixgelisaa ficilada iyo isu soo heelinta qofkii laga waayana waxay ku maleeyaan inuu dabeecad doofaar leeyahay sidaa darteed iyaga oo macnahaas maanka ku haya ayay maansayahanada soomaalida qaarkood maahmaahdan tixahooda ugu soo darsadaan mar walba oo keli iyo kooxba ay cid kale ficil la-aan ku ceebaynayaan samatar baxnaan oo ahaa gabyaa da-dii hore si walba ugu tirsan ha yeeshee isaga uu aada u cimriyay soo dhowaaday geeriyoodayna sanadkii 2000 ayaa wuxuu maahmaahda ku darsaday gabay u tiriyey wuxuu gabaygaa u tiriyey cismaan baxnaan oo ay walaalo ahaayeen sababtuna waxay ahayd sida soo socota laba dumar ah oo raggii qabi jiray ka dhintay ayuu samatar iska daba guursaday isaga oo aan dumaashooda gar u lahayn
taa oo kalena soomaalidu waxay u taqaan dumaal dhac xeerar bayna ka leedahay haweenka tabta oo kale loo guursado hadba dumaashooda raggii iska lahaa ayaa waxaa la siiyaa xoolo samalsiis ah waxaana looga qaadaa kolba kii guursada isaga oo aan garo lahayn labada jeerba guurtiida garta naqday waxay samatar ku xukuntay inuu bixiyo geel ganaaxa isna wuu yeelay dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen waxaa se jirtay intii aanu xoolaha bixin inuu u tegay cismaan oo walaalnimada ka sokow arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeer ka lahaayeen inay iska kaaliyaana uu axdi uga yeel wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo taasoo markaas aanu cismaan ka garaabin ha yeeshee gugii xigay ayuu mar kale isla sheekadii walaalkii ula tegay wuxuu weydiistay inuu wax ku soo celiyo isaga oo weliba abaal hore ku tirsanayay lana bixiyey geel xaal ah oo lagu xukumay jeer cismaan qudhigiisu haweenay nin kale u doonanayd uu ka guursaday moogaanse siduu samatar ku waramay wuxuu cismaan kala soo laabtay hal duq ah oo badha ah oo naasaha horaadada mooye aan dabeenda lagu ogeyn dabac baa la oran jiray kol dambe ayay narig dhashay markaasoo la isu daayey iyada iyo hooyadeed cid kalena caano ma doonan jirin maalintii dambe xilli mandha ay jiilaa lahayd ayuu samatar dabac caanaheedii yaraa ka maarimi waayey wuxuu ka warwareegaba goor barqina ayuu doonay in loo soo liso gaban yar oo faarax la oran jiray isaguna uu dhalay dabadeedna labadii soo lisaysay markay toobkihii u qaateen ayuu ka gaarsiiyey gabay uu hasha ku dhaliilaayo isaga oo ku tilmaamaya wixii ay ahayd amaba uga muuqday meelisadii uu taxda ku dhameeyeyna waxaa ka mid ahaa hadduu didayay geeloo cismaan dabac ka soo reebay iyadoo dambeedada barkoo dowri lagu sheegay oo daacdhashuu iga dhigay dahabkii miikooye kolna haddaanu iga doorinayn waa duqnaasala eh doobiga u qaad faarax wuu dararay taa geeda buu yiri hasha waxaa ku halqabsaday ujeeddada samatar iyada way dhaafsiisnaydo sida muuqata cismaan buu ula dan lahaa cismaan qudhiisuna taa wuu gartay wuu ka carooday wuxuuna kaga jawaabay tix dabaca maanteeda ka sokow uu walaalkii samatar ku eedaynaayo dumaaldhaca uu hiddaha ka dhigtay iyo u hanqaltaaga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dharaar walba uu u tafaxaydan yahay meelisadii halqabsiga noqday ee tixdii cismaan ku jirayna waxaa ka mid ahaa dabac uma xumayn geelayaga dayrka soo galaya iminka la wada daawadaa dil iyo ruuxeeda inkastoo diraac dhowr bilood laysu daba joojo oo uu dac guro goodirkii dooga badinayay darar lagama waayiyo xig iyo diiqo xoog badane haddaa tidhi dabeedada barbaa dowri lagu sheegay oo aan doobi laga buuxinayn dirir hadday joogto dib u soo kaxee igala wacan dahabkii miikooy weliga dumaalkaa fog baa duub u xirataay dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagiiye danina kuuma keenine adaa doonta eedaha kolkaa buu samatar tiriyey gabay aad u culusoo nin dallagan ay heer ciideedka u bixiyeen dhaqankiisa xagga guurka markuu daafaco ayuu cismaan ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaalnimadu waxba ugu toorayn nin aan ficilba daarinoo dumarka uu dhaca ku helay intuu ku garabgeli lahaa ka helinaaya rag kalena wax la doonaya taasina waxay xusuusisay ficil la-aanta ay soomaalidu doofaarka ku sheegto iyo mahmahdii ay ka tiri kolkaa ayuu tudcan soo socda gabaygii ku darsaday wuxuu yidhi daaraan walaalkaa ku taal daqarka guudkiisa waa loo daboolaa inaad danaqda waa ceebe nimankaynu kala duufnay baad igu diraysaaye haddaad sida darwiish iyo amxaar dira ku sheekaysay duli iguma tarin hooyaday dahashadeedii iyo doofaarna ficilkaagu way gala dambeeyaaye nin dallagani reerkooda waa documa dhaafaane dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sida dumar la wada guursaduu kuula diriraaye mar kalena isaga oo maahmaahda doofaarka xusuusan ayuu samatar baxnaa waxa uu u gebiyey rag uu isku hallaynaayey oo uu islahaa hiilkooda ayaad maalin baasta u baxsan doontaa asii markuu ugu baahi badnaa garabkiisa ka baxay colaad aad u daran oo kolkaa isaga haysatay hadday ku eegteen gurmadkoodiina uu ka quustay ayuu yidhi nin walaalkii dayrshoon rag kale dibad ku soo raynin oo aan shisheeyaha dayayn uga daraanaya diintiiyo shareecaduba
waa wada duleeyeen doofaar cadaabkii waxaa loogu dalaqsiiyey ay ula darseen reer fircoon darajo loo waaye oo loogu daayimay markuu diiday ficilkii. waxaa iyaguna jira sida samatar baxnaan maansayahano kale oo dabuubihii ay bandhigayeen ku cusleeyey maahmaahdii ahayd doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa, dabadeedna tixahooda ku marimay. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin ay samatar ilmaadeer ahaayeen oo aadan carab lagu magacaabi jiray. Wuxuu ahaa gabyaa weyn oo allaha u naxariistay, dhowaan geeriyooday, isaga oo ka gelgelinaya eed ficil la'aan daaran oo xagga samatar ka soo gaadhay ayuu aadan tiriyey gabay uu mahmaahda u adeegsaday. munaasabadda oo la sheego ayay soomaalidu maansada ku garan og tahay waxay ahayd jeer la dhacay baabuur ay lahaayeen niman isaga iyo reerkooda magan uu ahaa, markaasoo uu samatar u soo gabiyey kuna daraabay inuu ka baaqsaday halkii uu ka filaayey markuu raggii gardarrada kula tegay uu gaarigii ka soo dhicin kari waayey. dabadeed aadan carab oo qaadan karilaa in lagu maleeyo ficil darradii uu doofaarba ku naarmutay ayaa tiriyey gabay uu kii samatar kaga jawaabayo oo uu eeddaasna isaga reebayo. isaga oo sababaha doofaarka loo cadaabi doonayna xusuusinaya ayaa waxaa gabaygiisa ka mid ahaa, isagaan dambaab kala samayn digaqood mooyaan ee doofaar hinaasiyo markii ficilba loo diiday waxa loo diyaarshaa la yidhi, dabaqi naareede marna anigu roob kuma dardhado, doog iyo abaare cidna maganta kuma duudsiye, waa ka diriraayb. dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta halka ah inoo joogo waa inoo toddobaadka soo socda iyo mid la mid ah hadduu eebba idmo.